kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad kala socotaan telefishinka Universal. Barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhawow telefishinka Universal, aad iyo aad baan ugu mahadsantahay waraysigan aad naga aqbasho. Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye madaxweyne, muddo afar bilood iyo dheeraadeed iminka xilka haysay, bal hadda xaaladda guud ee Somaliland sawir naga sii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee Soomaaliland horta waa wanaagsan tahay. Marka hore waa nabad. Waxba nabadda ugu weyn weliba jiidan aynu ku noolahay geeska Afrika waa iska hawlbaday. Marka horta guud ahaan waa nabad. Roobkiina waa da-ado, waa dhowto, abaar kulul baan hayso in badan soo jiidatay oo dalkoo dhan caam ku ahayn. Bishii January akhirkeedii waxaanu iclaaminay abaar saamaysay 1,800,000 oo qof oo ku dhawaad daamilaya. Ilaa 300,000 oo qoysba markaa xoolina ka dhammaadeen. Una baahnaa dee in meel cidaalada jiro wax loo qabto ayay qorshe u ahayn. Abaartaas waxay u badan xeebaha iyo gobollada bariga oo Sanaag iyo Sool iyo ilaa Las Qori. Markay xoolo daaqi jireen dee xoolo ku dhaqmi jireen ayay abaartu haysay. Ilaahay mahadii badankeedii dhulka rooba helay. Ha kala badnaado meelaha qaar weli muu gaarin laakiin dalka intiisa badan dal dhammeeyay waa wada gaaray. Wasi jiraan goobo aanu weli gaarin roobku. Mar haddii roobka da horta waa la qawsay. Waa binaadmiga biyo helay oo xoolo biyo helay. Weli daaqi ma soo baxeen waqtigii nama gaarin. Laakiin dee waa rajo weyn oo raxmaadka Ilaahay baa dhulka maansheeyey. Marka haddii nabadna lahayo, roobna lahayo, degenaanshona lahayo, wixii kale waa maamul. Nin dee qoys maamulaya iyo nin reer iyo arigiisa iyo geeliisa maamulaya iyo mid beertiisa maamulaya, mid dukaankiisa maamulaya iyo qaranka cid maamulaysabana maamulkana waa socdaa meel walba waa wanaagsanyahay. Dee alxamdulillah aad iyo aad baan wanaagsanyahay. Mudane madaxweyne, dhowrkii sannadood ee tigay roobabku way yaraayeen. Waxaa la sii saadaalinayaa in sannadkan haddaan roob wanaagsan la helin, in dhibaatada cunto yaraanta iyo abaartu ay aad waxyeello u yeelan doonto. Maxaa idinka meel yaalla? Horta waa muuqataado abaartu markaynu dib uga taariikhayno 20 sano mar bidhici jirtay ama 30 sannadood ama 15 sannadood abaartii Hiblaaya la oran jiray. Markaa muddaa la barwaaqan jiray way soo koobantay oo waa soo dhowdahay. Markaa waxa inooga meel yaalla mar haddii cimilada isbedeshay oo sida ay u miisaanayd nolosha, roob ina hela, daaq soo baxa, xoolihii oo daaq ku filaado, xoolihii oo lama anfacsado, noloshanu saasay u badnayd. In yar baa beeraha ku tacaysay oo wax kasoo saar dalkeena ka taqaanay. Farsamadana waaba inagu yarayd oo Soomaalida farsamada ma taqaan. Waxa intaa dheer, Ilaahay wuxuu na siiyey bad iyo beri. Baddu khayraadkan ama wax la cunaato xoolo ah ama macdan ha noqoto ama manaafacaad kale oo dalxiis la ha noqoto way ka manaafacaad badan tahay beri. Waayo Ilaahay dee adduunyadaba inteeda badan biyo ka dhigay. Marka baddu faa'iideedu leedahay. Laakiin dadkeennu Somaliland iyo badanka dadkan Afrikada ku nool berri oo dhammay aqoon uma laha sida badda looga faa'iidaysto. Waxa iyana jirta Ilaahay dhulka dushiisa iyo gudihiisaba nimcoy noogu abuuray. Haddii dushii biyihii iyo daaqii ku abuuray hoostiina macdanta baa ku jirta. Marka waxa inoo qorshaysan dee Ilaahay nimcoyna siiyo nimcadana tacab baa layna ku tabaca. Biyaha aynu helo roobka yar inu ka faa'iidaysano oo biyina qabanno waxaanu beeri karana beerano. Waxay noo qorshay in xoolaha sidii loo hayn jiray bedelo oo xoolo tiro yar oo manaafacaad badan oo la maamul karaa inu sameeyo. Oo halkii 100 halaad ama 200 oo halaad oo nin kale ninka wataa kabala yahay oo arrada yahay oo laga yaabo cuntada uu cunaa 3 bilood dhow aanu biyaba arag koobka ah intaa yar caanahasha uu ka maalo qulay tahay inuu bedelo xoolo ina fariisi. Xoolihii hore maqaanay aanu kusoo koray geel ugu magacweynaana de xoolo badan oo kale ina dhaqan jirin baa jira oo faa'iido imika yaanaho digaaga ka mid oo hilibna leh ukunna leh kana hawle. Marka waxaanu baahanahay inaynu maamulkii xoolaha wax ka bedelo
inaan badii barano dadkeen badda ku jahayno, in biyaha yar aynu helo tacab beer iyo biyaba aynu hantino, ay markaa hawshi badan aanu fikrayn u baahan, saas aanu qorshaha sanadka ku jahaynayna. Sanadkana aad buu xubeerayaa dadku iyagoo taa ka duulaya. Mudane madaxweyne, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muddada kooban aad xilka haysay, muddo aada u dheer baad siyaasadda ku soo jirtay, waad soo kifaaxday baa la odhan karaa. Madaxweynenimadu ma ka hawl badantay sidii aad moodaysay? Ha, hawlwada markaad gudaheeda gasho waa ka soo baxay. Inkastoo sanad intiina su-aaladan jirta un dee aan ku jiray dadka talada hayoon, laakiin marna waa markaad dibadda jirta adigu aad tala bixinayso, marna waa markaa adiga wax walba ku saaray. Marka madaxweynenimada Soomaaliya awoodo badan baa ku urursan oo dastuurku xilal badan buu saaray oo fara badan wada baahan jawaabtooda, waqti ku qaadashooda, masuuliyadooda. Marka waay ka culays badan tahay, waayo qaranka dhammaad ku soo egaya. Qarankuna marxalad ugu maraya. Qarankeennu Soomaaliland waarko dhaqaaladu waa liitaa, waa dadka adduunyada waa u liidana, dadka waa na soo koraya. Waa laba, ma haysana aqoonsi oo ka wax kama amahanood hay-adahan caalamiga banka iyo adduunyada toos loo xidho. Saddex, waxay nagu adag inuu qofkii socdo tacabto maaragtay hawshiisa qabsado, baasaboorka ma leh. Kamar ah naga dhexan jiray waa adeya isna waa la mid inoo dhaamo, haddii kalena maba isticmaalaba. Marka waxaynu haysanaa 470 population-keena oo da'yara 30 jirkeeda oo mustaqbal ifaayo doonaysa oo energy leh oo xoog leh oo ka duwan inuu qeyrkii la tartamo. Dee qofkay soo eegayaan inuu qeyrkii gaarsiiyaan waa adig iyo durfaas u xariir. Marka waxaasoo culays yihiin waay hostay. Ha, madaxweynuhu culays yihiin. Dowladdii aad samaysay sida la qiyaasi karayo dadka umay wada cuntamin, rag fara badan oo xisbigaaga miisaan weyn ku lahaa oo la filayay inay jagooyin wanaagsan ku soo bixi doonaan ayaan saaxadda lagu arag. Rag dhallinyaro badan oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa malaha ayaa ku jiro ku badan. Sidaad u aragtaa taa adigu? Dee horta dowladdeeda in laga wada muuqda suurtagal ma maha, maba dhici karto. Adigu iyo anigu si wax mooda fikir waxaday kula toosan maanagay la qaban. Markaan anigu taydan soo saaro dabcan faalad ka bixinaysa. Marka in dadku raalli ka wada noqdaa maba gaari karataa iyada. Kolkaba waa runtaada, rag badan oo xisbiga ka mid ahaa oo dowladda kulmiyaha hore ka mid ahaa oo miisaankooda iyo garashadooda iyo aqoontooda waa ka maqan. Waxaan soo baahannahay in ka yar la soo koriyo. Anigu waxaan ka duulay fikradda ah inuu dalku u baahan yahay dhallinyarada weliba waxbaratay ee duruufahan iminka ah aqoontooda iyo kasbigooda ku soo koray inaynu soo gelino saaxadda hoggaaminta. Waayo ragga aniga iyo HK-ga iyo dee waa rag waaweyn muddo badanna saaxadda ku soo jiray. Dee waxaa loo baahanyahay in generation dambe la soo taabaro. Marka waxaa la isugu miisaamay boqolkiiba qayb ka mid a dhallinyarada xooggan qoladii hore qayb ku jirta oo waa eraggii la leh. Marka waxaan u badiyay dhallinyarada oo iyagoo aanu eegaya inay aqoon u leeyihiin wasaaradaha ka shaqeynaya. Waayo in badan waxaanu isleenahay waxay nagu badan siyaarahan u qiimeyno hoggaaminta. Waxaa ugu badan qabyaalada. Qabyaaladu ma soo saarto qofkii iyo shaqadii saa u doonaysay. Laakiin political influence bay yeelataa oo qofku waxaan wasiirku waa qolahu annaga maaha wuu didayaa. Marka waxaan doonaa inaan tuno masale wasiir caafimaad oo aqoonta caafimaad leh, wasiir waxbarasho waxbarashada aqoon leh, wasiir banka ninka haya oo aqoon leh. Deetana qofkii aanu ka didin kuwaa iyo uu aqoontii isaga gaadho. Marka uu guuro warmaraha reerka waxa ka wanaagsan. Mudane madaxweyne, markaa tabeelaha way noo iman doonaa, laakiin haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo taydii hore, ragga miisaanka lahaa marka aad ka tagtay ma u cuntatay baad odhan lahayd, mise sidaad adiguba sheegtay fartooda eersadeen? Way cuntamaysaa raggan, waa arag, waxbay dhisayaan, qaran bay dhisayaan, way tabcayaan. Haddii lagu adiga xilka maanta u kaasi adoo bananka jooga xilka dhista, taana waxa ku tusisaa iska u dhaaf xisbiga iyo qura maaha. Soomaaliland waa saa u dhaqantay iminka madaxweyneyaasha noole daahir yaala kamid imika Axmed Siraaye kamidii
سدح مدح بن حجة حسن عيسى عبد الرحمن وعلي أحمد يوسف ياسين وانا راس ينقرك وانا سوي بدش ويسوي قرب تاني وزير الشارع بدنا كميه ويسوي قرب تاني هم القصة سوقا لم كذا كايا مشكلة ما تهدي الحل هاي وهذا الوقف كذا قرر أنا هوش القوي إما كان واحد ترى بدي بكون بدي توقف ويري مستمد هو محل ويدري وتوسي ولا إلى ما مره حسب حنا صارنا لما أنتوا هريك تاني فجأة أدوا ثوان ويسا هبل دي لما أنتوا بقرب تاني إن وذنا ماذا حوين إن فلوين ككله اللي جب إحنا الدولة ده لو حكم ده إن مركي تبع ده حاجة بيلا إن أنا يسوع ميسانين وما دام الدورشة دي أدل أقو كله قريب سامي أتكو صوب حضي أذا تقول حوجة صارتي إن بيله تاجر ده ضعيف بدنيت إن توتا درين نوعية بس كبحنا لي وحن كبحنا يا أدو تريو كابلات كده توقعت تريو هذا بالانس كي خيره يب أنا يسوع ميسانين ده وارد هذا فلاس هذا يسوع ميسانين أتلعب ده تعلم مش وأو حلاق أنا وترناي marka la isku haysto beeruhu ma miisaan tirada waxa weeye xisbiyada markay aan soo baxo ee xisb soo baxay inaga dhaqankeen dowladda dimuqraadi laakiin dowladdu waxa weeye ka tahay iyo dhaqan u gaaray inaga marka soo baxna dimuqraadiyada hadana dowladda dadka waa la wadaajiyaa si loo gaaro waxa xeer miskaraan marka xeerki beeruhu ma jirin waa miisaamay waxa laga yaabaa ninka faaloonaya imaagaya wuxuu ka yaabo inuu leeyahay ciddii xisbiga kala ahayd maadkeen anu markaan baaraskareeyey miisaanka gobolada ee dowladda gobolada u qaybiyey dee xisbigii raggii gobolada xisbigay ka shaqeeyey baan ku dhahay markaa dhaliis haysuwin ha isku dhuwanin waxaad tiraahdaa maadkooda xisbiyadii kale taas waa run markay dadka arrimaha ka faaloonaya madaxweynaha arrinta ka hadlayaan taxsibiyada kama hadlayaan oo dabcan nidaamka Soomaaliya waxa weey xisbiga deg guuleysta ayaa dawladda soo dhisa laakiin tabeelaha markay ka hadlayaan ayaa ay leeyihiin isoo miisaan tabax saab oo soo sar ila boodra tagana kan qali warqado halka dhiman mushkilada waxa weeyahay maxaa hebeladii kale ragga xisbiga kale shabaad keenay balas kuma qaldana in hadii su'aashaan si kale ku weydiiyo nidaamka xisbiyada ee Soomaaliland oo muddo lagu soo caana maalay dadkii waxay leeyihiin xisbiya beelaysan bay imanka noqdeen oo beelo ku salaysan oo sidii la rabay iyo mabdii loo sameeyey baal marsan taasi ma ku muuqataa adiga haa yaa eedale su'aashu ma xisbiyada beelada leeyihiin oo dadka beelo ka dhigaya misal dadka xisbiyada xisbiyada u diidan oo beelo ka dhigaya imanka waa dood reer taala anigu waa yaranimadeeda waxaan qabaa xisbi kasta haadan kastoo xisbi inuu xisbi national jecelyahay oo aanu inna qolo ku wada xisbi laakiin waa aragnimadeeda dadkeenna wax walba ka horreysiinaya qabiilada oo xisbigii haddii imika adigu cabdisalaan herri aada furata t v la odhan maayo waa t v qaran waxa waa ki reer xisbigii markaa nin loo magacaabo waxba ka dhigaya anu dee inuu qori waa fenomena in hortaagan oo population dadkeena aada u dhegan weliba laba qolo islaha way ka saari doonaan iyaba imika taas ku sii badantaa waa qurba jooga oo halkii ay baasha ka baabilaha qabaarada xagga ay ka timaado iyo dhalinyaradii imika koraysa tacliimin tahay oo iyagu wayna cebiyen qaaradii laakiin waxa haysta dhibaato kale si uu imika markuu imika jaamacad ka baxo waxa laga yaba mashaqo ahayn ama shaqada ku yaraato oo dee mushaara yar u qaato waxa taageera waa faamiligiisii haduu xamso wax taageera waa faamiligiisii haduu gursado wax taageera waa faamiligiisii marka tacliintiisa dhambe ka dhaawacantaho ilaan inshuur raskii dowladeeda mujtamaca kale ma haysto ninka inshuur ras ma haysto baad deyna ma hayo oo uu toos ku taga ma haysto marka wuxuu ku dhiban garabaya markasta faamiligii ninkii isagoo mutacallima oo koray waa dhowr fasira ayaa haddana wuxuu ku yahay 50% reerkii marka gabdhu hogaamintiisa waa dhaawacantay marka dadka xisbiyada ka dhigaya qabaa'il waana marxaladii ku gudbi doono laakiin mudane madaxweyne maanta taladii adaa gacanta ku haya kala qaybsanaantaasna adiguba waad qirtay inay jirto maxaa kaaga meel yaalla horta waxaan aaminsanahay nin walo madaxweynada ka soo noqday ama siyaasi hogaamiye uu doonayo inuu dadka saara qabyaan anoo dad wanaaya waxaana jirta waxyaalo dadta waqti dheer qaata baabiintooda kaljarka
marka waxa iga meel yaala waxaan waayay arag waxa uu sheegayaa inta badan dadka ay waato akfaax soo jirtay in aanay qabyaaladda meel lagu gaarayn iyo kala qoqobnaanta oo aynu u gudubno isku midahashaha anigu intaan joogan aan taa ku dadaali doono tusaale ku siinaya imika xisbiyadii aa mucaaradkaanu tartamayna anu markaan meesha midba waa u yeedhay saddex afar jeer halkaa dad badan waanu imika dadba ka tiraadeen maalintii aan xilka la wareegay waxaan ku odhahay waxaa igu waajaba inaan ku jiibsado weli marka wax la qaybinayo qolada anigay dooratay waxaan haddii la doodan waan qabeena talabada qaaday laakiin ragga iga soo jeeda uma weli dood bay ka qabaan waa tiriye waan ku jiibsanay maad fulin yacni waxay yaraysanayaan talabadan qaaday soomaalida waxay tiraahdaan laba nin weligood isma fahmaan laba noo walaalay waa na hodana iyo na faqiira kan hodankii waxaya wuxuu tiriyay wuxuu bixiyey inta qaalmood uu siiyey inta goro uu siiyey kanna wuxuu tiriyay intuu qaday imise hel baan qaday oona waalkay soo yegin marka waxa laga yaba ninkii mucaaradka inuu tirinaayo inta dhibaatuu isku tirsanaayo ana waxa laga yaba inaan tirina inta talaabeen qaaday markaa doodaa sidii way jiraysaa laakiin aniga waxay waajiba inaan mar walba ninkaa iga soo horjeeda ee aanu dalka wadaleenahay ee aanu hogaaminta wadaleenahay ee ila dalka wixigee inaan siiyo tixgelintiisa qadaritiisa iyo dhegeystiisa a war maxaanu yaala oo ka tala qaato isagana waxaa ku waajiba inuu intaa lagde soo talaabsado marka anigu intii waa ku dadaalaya haddaa ku dadaali waayo dee adigaaba i tilmaamayo waan ku raacay. Xisbiga xeer buu leeyahay, xeer baan ku dhaqmaa. Xisbiga waan wareejin doonaa oo madaxweynenimada waan wareejin doonaa oo midna dee intaas sii fariista waqtigii ay mudaysanayda lahayd kun iyo xeerka ku dhaafi maayo. Marka xeerkii xisbiga iyo waqtigiisa ayuun baa la wareejinayaa, waana wax noo xeera. Goormay noqonaysaa markaa? Marka dee xisbigu isagu waqtigiisa qaato, xisbiga hadda go'aan kale. Marka qolyaha ololaha wadaa waxaad leedahay way ka hor dhacayaan miya? Maya, waa soo dhaweynayaa, xaqna waa u leeyahay. Nin wal oo maanta yidhaahdo xisbiga ku tartamaya ayaa murashaxa soo socdaanayo, meelo badan baa xisbiga ku tartamaa, guddoomiyaha lagu tartamaa, madaxweynenimada ayaa maanta qolo udul salaam ilaahda la sii qorsheeya oo lagu tartami doonaa, golay dhexaa lagu tartami doonaa, kii fulinta lagu tartamaya. Xisbiga waa doorasho joog. Markaa diyaar laga bari maayo, diyaar markuu xisbigu soo hawi soo dhamaysto. Goormay noqonaysaa markaa? Marka shirka uu xisbigu soo eclaamiyeyso ilan go'aamin maayo waa laga tashanayaa. Mudane madaxweyne, marka la eego arrimaha Soomaaliland, muddadii aad xilka haysay, arrimaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ta DP World iyo heshiiskeeda iyo saldhigga military ee Imaaraadka oo dowladda Soomaaliyana dood xoog leh ay ka keentay. Horta labada howlood haddaynu kala qaadno ta DP World iyo dekedu way socotaa. Tii saldhigu xagee maraysaa? Way socotaa ayaa. Way. Saldhigga waa ka heshiinay, waa ka kareenay, hawshiina way socotaa. Waana Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Cid saxad maqsiso saldhigu. Marka lagaba tago dowladda Soomaaliya oo dabcan seynu ka warhayno de aad uga hadlaysay dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolku waxay tilmaamayaan sidaan filayo madaxweyne inaad ka warhayso in khilaafkii ka taagnaa wadamada khaliijku ee ku saabsanaa dalka Yemen in iminka Soomaaliland ay qayb ka noqonayso marka saldhigga la furo, taasi ma kuu muuqataa adiga? Adduunka oo dhan tartan ka dhaca dadka uu saameeya iyo gobolba. Adduunka oo dhan waxaa saameeya tartan ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Meel walba oo adiga arkaya Suuriya waxaa ka dhacaya oo la isku haysta meeshaas Suuriya, Maraykanka iyo Ruushka. Ilaa intii aad soo jirteen waxaa socday Cold War. Dadka xoog waaweyne ama dhaqaalane ama cudud militarine ama ideology xoogalehe way saameeyaan adduunka, waana is wada saameeyaa. Marka khilaafka khaliijka iyo ka Ruushka Maraykanka ka dhexeeya iyo ka Afrika iyo Carabta ka dhexeeya wax waliba way isa saameeyaa. Qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dantiisa ku jirto ee dalkiisa u dano mustaqbalka fog uu si halkaas arro, waayo wixii dhan adduunkaas waa sabana waa iska dhex damaanataa. Markaa Soomaaliya danteeda mustaqbalkeeda waxa ay ahayd u wanaagsan iyadaa ka tashanaysa.
كل ما هالك أيدر مودن وين جيسا؟ إن تدكدة إنك استوى أي شيء ضد ضدك كياني إن وحساب السياسة دكان مديهين إن هذا نوال الشاقي وحيل لقوب بدلني تصل دقة محاكم بدلته. مر كان وحيل لما يسنه إذا برص بان وصعده أيام شيء وحاكم بدلينه وحنوان كيشين وحنوان ولي بيه إذن هالشيء كأي وضه يا هوش مركب وصعده تهميدي هما بنكتو marka waxaan ku sheegay inaan waritaan ka heshiinay inaan salaanka kareyno inaan mushaariic iyo hawlo badan ku jiro marka noo dhamaadaan miidii hoono soo madhay laakiin imika inaan ku heshiinay warshadaas oo xawshaas oto ayaan ku sheegay takale bismihi markaa takale waxaad ku celiisay Soomaaliya iyo ay Soomaaliya diiday iyo ay Soomaaliya diin soo faragelisay ta ku dheeran maayo de Soomaali hadii ay tinna afku ma iska xumeeso qolada ba kororsatay anagu horumar iyo wanaag baan u doonaa dadku waxa ay qabsanayaan ee horumarna waa ugu baarkeena tusaale ku siinaya imika dowladda Imaaraadku boosaas ugu jirtaa Soomaaliya dadkoodu u jirtaa waliba ciidan ugu taabarta amaankooda kismaayro waa joogtaa xamar waa joogtaa bal waxa dadkeed garacsi iyo hawsh taliga ee berbera loo yiri ma iman kara barka hore kaba soo qaadinay awood lahayn qolada xamar ay ku jooji karaan seven qolasa hanoolaan Soomaa lawa iyagoo awood lahayn waxaanu awood lahayn soo gudub ka horsan bisdii xubaan marka tiraada waxa wax ka qarin tiraawo kaalada galabayaan Soomaa gudub iyo naciib kaba dhaaf waxay geeyeen meesha golaha amaanka bana waxa dadka waxa leeyahay isku doono walaal waxa soo baahna yeena kala tag inaad lafahaaga dhaqaale u hesho oo shaqaysataa golaha amaanka lagu geeyay kalgacaylkii 67 jirtay iyo inta ay makala soo raasto waa doow walaal waxa soo baahna iyo halka tagaya soo buqor sano ay u tarad mu abuur wax ku kordhin ciilkan iyaka maqla iyaka imka dhashay iyaga jooga qolad uu ka qaado boqor sano midow xawar talaabada qaaday reer ka taliya marka qolad uu bay abuuray kuwaas in markii arrimahan ay soo baxeen madaxweynaha waxa sheegteen inaa ka baxdeen wada hadalladii Soomaaliya kula jirteen wada hadalladu markii horeba intii aanad xilka qabanow wad ka warhaysay may ahayn Soomaaha qaar Soomaaliland iyo Soomaaliya ka soo go'ay ee waxa ay qaar beesha caalamku ay ku talisay horta tala la qaatay oo Soomaaliland u dhaqtay weey Soomaaliland madaxweynaha iyaga sidoo kale ma qaata tala aan u kala qaano umada u bandhigin baarlamaanka dhaqanka xisaabta mucaaradka oo rad shan markii arintii halkan 2012 aanu halka galay hadalkii waa la galay wax miro badan sah muu dhalin laakiin wuxuu ku ahaa oo in kara bini'aadam uu kala sayay si kastoo si diiday wax la warran dib aad hadii kale wuxuu istiraayaa oo dhignaayaa oo istiraayaa oo isku dhignaayaa marka waxa ay haya xarig roche shacraway xarig ayu guub ay horta aha wara aqla im kadar aw leeyahay dadku ina wada hadaan u baydu jirtaa oo hal wax lagu dhameeyay marka isla taa ku dhameeyay marka kontin ila xisbigan waa kulmi dowladdu kulmi bas bedeshay saaxad xisb uu socota wada hadalka anagu waxaan ka wadnay bar hadda iyo guub waxa wada ka soo ska martay anagu tii taagaro oo golba wala warbaahkan hadalkan brog ma u yeelay faa'iido ka dhigna wax ka waa hadal dheer ruuxa oo la balasan yahay tan waa tan la yiri baba jirtaan maxaa ka hadal barbaro maamul kristi baba la yiri tan iyo wax walba oo dhiman si uu noo hal xir barbara golaha amaanka u taga tan halka ay la maray maxaa ka hadal adan ku diinayaa hadii mudane madaxweyne beesha caalamka oo markii horeba fikradan lahayd ay mar kale idin ku soo noqdaan ay ilaahan wada hadalladii ku soo noqda ma yeelaysaa mar walba iyo caalamku oran qofka si naftooda uga warmo hadalla bini aadmu hadal buu qoraa waa qor hadal laakiin waa hadal ku deesho rudiyo wax yeelan doona ka maxaan waxaad ku hadlayso qofka aad hadlaysa maxaan wax badan ma la soo diidan hadal laakiin waa hadalku mar buu furay bini aadmu marna ma nihin dad oranayo wax hadmaayo heshiisyadii hore mudane madaxweyne waxyaabaha ku jiray waxa kamid ah in la wadaago tusaale ahaan maamulka hawada een maamulkii hawada nasteen ka warhayno muqdisho ay ma kala dhigay
maamulka hawada marka la leeyahay waa Soomaaliya iyo Soomaaliland oo la isku qaadayo arrinta qolyihii dhexdhexaadinta markii hore idinkaga jiray iyo dowladihii wada hadallada qabanqaabiyey ma kala hadashaan? Haa, dacwadda waxaan u geynay halkii la geyn lahaaba hadda ay ka tahay UN-ka qoladiina dhexdhexaadinaysay oo marna Turkiga la joogay heshiiskiina waa la hayaa waa laga bareen. Waana ugu maqan yahay hadalka waa ka socdaa maanta waa wasiir khaarijiga wuxuu joogaa Nairobi arrintaa looga yeelay. Marka nin waxaa ku hadlayna wada saxdeen caalamku in jooga dafraay oo diiday wada hadalkiisu ilaa uu aqal kala keeno maxaa ka mid ah haddii caalamku wada hadlo waxaan oranaynaa de waxa ay wax san xorta wuxuu raaliga bixin waa la garan hatta haddii isagu dhahaa mar ka hadlo wax la oran wixii hore gashay ka saxday wada hadlay haddii kale waan kula hadlo waxaan doonaa aan yeelo darbu hadal kare maayo mudane madaxweyne muddadii aad xilka haysay iska horimaadiya ka dhacay xadkan Soomaaliland iyo Puntland iska horimaadiyada maxaa soo cusboonaysiiyey? Iska horimaadiya? Dee iska horimaadiya horan malaha ma ciidankiina ka guuray meel degan meel kale degan loo jeeda mise dagaalo kale? Wararku waxay sheegayeen ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland inay isku dhaceen. Way jirtay bishii January February 6-deedii ciidankaygu inuu ka guuray Soomaaliland gudaheeda koob ka mid ah oo Soomaaliland gudaheeda meel ka badan u agbadashay. Way jirtay qaylo badan oo ka yimid Soomaaliland Puntland oo ay hawada ugu soo duusheen waana ugu soo xadgudbtay. Imikana ay weli ka wadaan ololaha caalamka iyo gudahoodaba dadkan lagu aabilo dagaal oo iska celin. Anigu taa ma qabo, maanaan duulin kumaanaan xadgudbin. Anigu waxaa taagana garta ah Soomaaliland xadkeedii waa xadka Ingiriiska iyo taleero kale samaysteen oo caalamka ogna ogsoon yahay Afrikana ku dhisan tahay. Soomaaliland saasi isku tahay qaranku tii. Anigu Soomaaliland gudaheeda aan ku jiraa. Meel baan ka guuray, meel kale aan tagay. Way jiraan walaalada inay aqoonsadeen in maalmo la xabada ka dhaceen, shaqaa qeyr ka dhacday aan weerin. Ilaa imikana ay qolada Puntland Soomaaliya ah jaarkaan walaalna wanaag inuu ga dhexeeyo inay tahay ay culays iyo qeyro badan kaliya waad ugu soo xadgudbteen waxaanan isku fahamsanayn xaggan ka soo xadgudbteen anigu xadkii Soomaaliland baan ku jiraa weliba lix kilomitir baan haray markii walaalayaan aqoonsadeen ay ka arrintaa aad uga qeyriyeen mabaan aragayn halkay iska joogna maana or xadkii baa intaan oo jira waan soconaa kuwaanan waxaa la waxaa qoostay walaalayaan maanta aan ku leh war anagu Soomaaliland xid baan ku jiraa Soomaaliland intaas aan u hadhay war xadkan wada ogeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya ee Italiya u dhixay maxaa la qoostay waa aasha la isku afgaranay mudane madaxweyne markan ku soo noqono arrimaha Soomaaliland sidaad ka warhayso waxa qabanqaabadiisu ay socotaa shir beelaha qaarkood ay ku baaqeen waana beelaha saluugsan saamiga ay ka heleen dowladda shirkaasaad u aragtaa? Shirkaas soo dhaweeyay Soomaaliland waxay ku caalmaashay marka wax garowga shirtaa waa tishtaa wanaag baa kasoo baxa xiddii shir ay soo dee waxaaba ogolayeen dastuurka dadku inay shiraan cabdiraan reer cabdiraan marka shirka shir nabadeed xaqbalin wax ka tashay waxay qoonsanayaan haddii dowladda aniga waxay ka qoonsanayaan xaq bay u leeyihiin waan wada hadli tawbixii aan ahay ha soo uriyeen taladooda waanu simanayn waxay ka talinayaan ay u dadaalayan waa Soomaaliland wanaageedo hadday cadaalad tirsadeen darro waxa ay ku garhalan waa loo garaan waxa qaladku waa waa la isu sixi waa si wanaagsan waana saan kusoo caalamaalay balaayan uma arko marka xubno dowladdaada ka tirsan ama adiguba shakhsiyan ma laga yaabaa inaad shirka ka qayb gasho waa ka garantaa xidda ay ku casuumaan yar xaqwar xidda ay ku casuumaan ka maar waaya dowladda in badan oo kamid waa isku beesha marka inay badan doorigo ayay u barahamid ay xaq u leeyahay xidda kale ka maar waayaan xal u diid in balaay aan jirin la garaaca ma mudane madaxweyne arrimaha kale dadku ay aada uga qaylinayaan sicir bararka kamida dhibaato weyn baa ka taagan
تلابوين باقاتين دولة دهان ما كوفي لين يني لاي مك تلابوين كاس ما تلابوين كوفي ما هو رشة سعر بركة اللي قلت شبيني يا والله بقى يبغى من هو أقوانية فرصوا من نوع رسوس أما هو مقاري تي فرصوا ده إيه حرفتي أقوان توان بروني وان ودم ملو عم يشوكته هذا واحد وحلو بهذا تي نقارة إن سوقي نقارلو كم خاصو أنا قام كجابني تنجري ذي الأول تلك سعر كان لباس عليه وسكرب على ريوه دولار كيس ولا شيء مركز دولار كيو حلو بهاي إن دخل بدن دبده الله صوح ريدا دولار بالهرو وأما دبده حلقة يبيو أما كالمة حلو بهرو وإن دولار كي تلك السوقية سادو تاي حلو حريهن أنا بفجر أبارنا ورد أنا وتريال هذا واحد دبده أنا بقول في النهاية واحد كلام بدن واحد دبده كسيشن سومالا إلى فن نقلك لو فن إيش يلا جيل قضى حلاله وأن سودشنا واحد بقول في النهاية حوله بهاي حوله بعد بعصارة أبارنا وقت هذا واحد كلام بقول شطارك واحد نقص وقرا تذكر دبده شغل عقدي صادرة الرياض كسوق قوية والعقد بدن تين قادم في سنة oo habay walba 300 kun 400 kun badalka ba oo wali wada baan marine inta suuq laga sarifay habayka iyo saado lagu soo loogdiya meesha qaad kale soo bisto marka dhibaatooyinka dhaqaale ayaa u jiitabaya sare barako suuqa markii la sahamiyay meel kasto oo ama ganacsada waaweyn oo si fiican u shaqeeyay runtii anuu lama raacayno dadka sarif ka shaqeeyo dhan shirkadaha waaweyn oo xitaa si tamiyo qaar ka bedelay لو أفرأي إنه صامن كل شيء يعني سعر برك ولا قدمي أنت إمك هو دمنه وأمرك هو ليسي وبارك سومنا أرول بايد هذا صرفته سمره وح رتبي إنه بارك ولا بارك أنت سكدين وأروت السوق قرعد شرخ إتاك هسولي لكن ما ملكي سي إمك يوم حين لقى قبلا علمها ولا سبعة ولا سلو قري لكن ماذا حوين أنت أي تاج أنت أي سلا ضدك وبشرك تاي in ay kala badan yihiin dollarkii Soomaaliland soo galayay iyo kii ka baxay in sidax loo helaya dawr ku jira dhibaato ilaam shaqayna wax dhoofinayno ama jaadkan la cunay la yareeyo oo aan iska ilaana lacagta wax baxay wax soo kaya dhibaato ku jira waa qaacida rasmiga in arinta saadka ayaa ka mid ahayd arimaha loo arkay inay xal keenin karayso talaabooyin baa la qaaday dadka dhaqaalaha ka faaloodaana waxay sheegayaan saadka iyo adeegyada kale la midka inay adeeg u yihiin oo iyagu aanay sicir bararka waxba ku lahayn taa ma garowsateen imanka horta waxaan leeyahay in dhaqaalaha sida suuqa horti waa waxa la taaban kareen toban in oo imka suuqa horta ku professoraad oo yeedho dad meel ku dhufanay waa waxaan dhamaanay alaabas san hadda dadasan waa qaar baa xiraan gacan la ogeyn baa maamusha marka kolba de meel baa loo bedelay halka hadii saa loo soo waxba kale yaraanaya saadkii waa la bedelay su'aashu waxay tahay waa laga yaabaa in waxa ka taray oo uu istaagay baarkii meel intii baarkii la bedelay ee joojiyay $100 dadka qaarna saad qabtaa way qabaan ma saamayn ilaa laakiin waxa laga xaqiijin lahaa hadii imkaano waa arayna lacagtii suuq galgalaha dollarka ahaa ayaa la garan lahaa inuu saad ku saameynayo iyo inaanu saameynin waayo imka suuq siisi u socdaa wari waxma hoos ma dhicin mudane madaxweyne dowladihii ka horreeyey dowladdaadu way cusub tahay dabcan waxaa aada loogu dhaliili jiray dhinaca musuqmaasuqa dadku aada bay uga qayliyeen xisbiyada mucaaradkii way ka hadleen welina ma jiro shaqsi keliya qaar xilka laga qaaday way jiraan laakiin shaqsi keliya oo maxkamad lagu soo taagay oo loo xiray tusaale noocee bay noqonaysaa marka iyo laba hal hasraacin dowladdu way cusubtay iyo wariyada talaabo ay qaaday oo jeegto waxaan joognaa dowladdu baa ka hadlayaa madaxweynaha tii ku haran meel ka jawaab karee hortooda kala hadlaya dad bulood baa jooga waa intii daraasadii la joogay musuquna waa jira meel walba adduunka ka jira waa la dagaalamaa una ma dhamaado marka aan loo dagaalano waa naga go'aan waxyaalo badan oo halkeena musuqa koriyaan uu jira oo musuqa abuuraya mar hadduu faqri jiro musuqna waa jira masalan
ninkaas xil dibtaa ay yahay ee laga yaabo shaaraatiisa inay toon cisho ku fileen gurigiisa sad musuqu ilaalin karaysa marka tabartaadi qofkaa tiri ii ilaali waxa baankaa mudu dhigtay lacagta ilaa waatay mushaaraad saana waxa laga toonka cisho horeyna ku dhammaato dood baa ka taagan waa uu musuqa mise lafiisa uu bakti gaaray marka si musuq loo yaro waxay ubaahanta horta marka hore in la dar yeelo shaqaalaha si shaqaalaha loo dar yeelana waa in dhaqaalo badan lasoo saara tiina waa hawl badan marka waxaanu ka gelinaa xagga farsamo ahaan in loo yareeyo musuqa hebel u xirma mudane madaxweyne hadalkaaga hore waxaad ku dartay in burba joogto waa sidaad hadalka u dhigtay ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka maanta jira iyo kala qaybsanaanta sidaynu ka war haynana qurba joogto mishiinka ugu weyn bay ahaayeen markay timaado doodaha somalilan sidii caalamka loo geyn lahaa iyo sidii loogu ololeyn lahaa iyagu waday qorshaha ma kugu jirtaa inaad soo booqato waddamaday u badan yihiin qof waliba sharci khayr buu leeyahay qurba joogto dalkan inta badan ayagaa taray waxay geystaan iyo waxay taraan waxay taraan baa badan laakiin waa biraadmio dadalishoodna weyley qurbajoogto dhaqaalaha dalkan iyaga dhaqaaji ilaa imkan ayagaa masruufa dadka badankooda haddii ay aqoonsiya caalamka taagara iyagaa u aqoona oo u doodo wax u qora marka qaranka tiir weyn weyn bay u yihiin baamisharka dalka ama ha loo shaqeeyo ama ha wareega mashiinkaana iyagaa wareejiya oo shirkadoo dhan iyagaa abuuray laakiin qurbajoogta qayb ka mid ah oo negative oo jirta qayb ka mid ah oo dhaliile oo aan iyagu waxba shaqaynin halkan u yimaada kambeyn iyo qoloqolo iyo rabshada waa jira marka markaa la canaanaya canaantu dee inta yarbaa la canaanaya dhibaatada keentay intii badiyada wanaagga waday halkeed ba joogaa ha qurbajoogu waa qayb weyn oo siyaasadda oo hogaaminta oo dhaqaalaha oo lagaa maarmo waana u tegayaa waana iskaashana ugu dambeyntii mudane madaxweyne arrintii tahriibta iyo dhibaatadeedii weli waa taagan tahay meelaha ugu fara badan ee dhallinyaradu ay ka baxaana somalilan baa ka mid a iyadoo weliba somalilan ay gobolka kaga tilmaaman tahay xagga nabadgelyada iyo horumarka dhibaatadan xaggee ka socotaa faqriga ninku hadduu nolo haysto nolo buu doonaya uu horan karo ama gabadhu qofkii nabad uu haystaa laakiin markuu shaqana waayo dhaqaale naftiisa ku dareeriya caruurtiina u waayo dee qofku isagoo quus mudha u dhaqaaqaya dadka somalilaad shaqa la-aan ba haysa waxaa haya saboolnimo fara badan babalesha kiina wuu korayaa aad uu ballaaranaya dhaqaalehiina wuu yarihi marka dee waa caadi qofkii ilan lagu hayn kara maayo nabad baa teesay hoos oo toos waxaa kaloo sii dhiiro gelinayaa social mediaha maanta oo qofkii noloshii wuxuu arkayaa meel kastaa adduun kasta ay tahay soomaalidoota tiraa tigaada iyadaa laacda xooluhu iyo warkan abaar jooga waxaa lagaaba in kaaga dareen badan halka roobku dayadoo ka muuq dhaqaatiyaan marka qofkani noloshaasuu raadinayaa ama tu ku dhow ama barkeed un helo marka qofkii kuma hayn kartid nabad baan kugu hayaa iyo waano way ka xog weeraad waxay u baahan yihiin in tallaabooyin loo qaado dadka shaqo lagu abuuro tiina weli dhibsadan ku jiraa waa in si kasta gacmaha laysu geeya in shaqooyin waaweyn dadka ku joogsaan loo abuuro tiina weli unoolahen mudane madaxweyne aad iyo aad baad umahadsan tahay intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada hargeysa aan kula yeeshay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixe cabdi aad iyo aad baad umahadsan tahay